qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Ceer Gaabo oo shir jaraa'id ku qabtay hoolka mahuraane magaalada Ceer Gaabo ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xukunkii maxkamadda ciidamadu ku xukuntay gacan ku dhiglayaashii Allah uu naxariistay dilay taliyihii qaybta booliska gobolka Saaxil Gaashaanle Cabdirsaaq Yuusuf Maxamuud Casayr waxayna dhamaan ba xubnahan dhalinyarada iyo waayeelka isugu jira ay si adag uga hadleen xukunka maxkamaddu ku riday waxana ay xukuumadda ugu baaqeen inaanay kaalin wax ku ool ah ka qaadanin kaaya talinta iyo xukunka xubnaha diilkan ku xukuman sidoo kalena xubnahani waxay baaq cod dheer u direen wasiirka arrimaha gudaha iyo hoggaanka taliska ciidanka booliiska oo ay sheegeen in ballama ay la galeen aanay si waafi uga soo bixin waxana ay ugu baaqeen dadka mudaharaadada ka wada deegaanada gobollada dalka qaarkood inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo nabad arrintahay oo laga hadli doonaa runtii dhalinyaradan isugu soo abaabshay arrinkii dhacdada ahaa ee runtii iska soo daba noqnoqorayay ee ka dhacayay berbera kulankan wuxuu daaran yahay kiiskii ka dhacay berbera kiiskii xukuumadda oo noqotay kiiska ka kala hadashay markay xukunteen tiri kiiskii waxaanu haynaa 12 nin markii dambe ay yiraahdeen waxaanu haynaa 8 nin 5 baa maqan 3 baanu haynaa haddana cidii kiiska gashay ilootabii waxay bilaabeen mudaharaad waxayna bilaabeen taayir gubeen wadooyin bay istaageen anigu hal jawaab maadaama intaas oo dhan yara maalin qor kiiskan kama hadlin waxaan uga jeedaa dawladdu in badan baan u samreynay oo aanu lahayn wax wanaagsan bay soo wadaa wixii wanaagsanaa waanu ka weynay dawladda anigu Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud walaalkii baan ahay wax badan baan samreeyay samirku hadduu batalo malaa wax kale u dee noqdaa maanta samirku weega soo dhamaaday dawladda waxaan leeyahay heede sagaal jeer in ka badan baa marba af nagu tiraahdeen wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi maalintii u horeysay gacan ku dhiglayaashu waanu soo wada qabanay kiiskaasi howlgalkaasi uu soo afkaa kowde maxaa ka dambeysay 5 nin baa maqan iyo 8 nin baa laydin xukumayo 5 nin baa maqan dee aanu meel u geeyay garan maayo waxaan leeyahay dawladda horta waxa noo xukuntay wax kastaba ha ahaadeen waa naga cafi maayo waxaan ka hadlayaa waxa isugu keenay dhalinyaradan waxa isugu keenay dareenkii xabaala gubka ahaa taayir gubka ah burco iyo berbera ka dhacay waxa isugu keenay dhacdadii ka dhacday berbera gaashaanii lagu dilay berbera waxay beesha ku seexatay halka ilaahay yeyra degtaa waxay kaga seexatay waxaanu haynaa wasiirka arrimaha gudaha jaranka booliska ku xigeenkiisu wuxuu yiri waxaanu haynaa gacan ku dhiglayaashii dhammaan haddana xukuumaddu waxay maxkamadda saratiri waxaanu xukunay maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaanu dil ku xukunay 3 nin war maxaa isu keenay 3 iyo 12 nin taa u dhaxay waxaan ka tacsiyeen inay meedka la faray xukuumadda mid baan leeyahay xalkuma yimaado xaqqa bini'aadamka oo la aaso oo la caburiyo xalkuma yimaado waxa weeye inkara ka dhaca hadii xaqqa bini'aadamka la aaso inkara ka dhaca ka dhacday qurgooyada ay ka dhacday berbera hawshaas oo aan ka hor sugeynay badan dhinaca dawladda waxa loo cadaatay dawladdu inay maalin walba mas'uuliyad khaldan anaga noo qaadayba marka hore cidlay noo xukutay waxay xukutay dad aan meeshaba joogin waxayna tiri dadkii waanu haynaa waxa weeyaan in badan baanu dulqaadanaynay dalka qalinya buug baanu ka sidanay xukuumaddu asiidayso 3 waa cafi marxuumkana anigu wax leh annaga uu naga dhintay ama xabaashiisa guba ama hadda doontaan la fiis la soo baxa anaga casir noo soo noqon maayo uu naga dhintay waxa loo waxay xukuumadu sheegtay inay 3 nin oo kaliya iyo 5 nin oo qaayib ay xukuntay horta soomaalidu waxay ku maahmaalaa markay indhagar darin oo ayaan indhagar leena maxaad mood ayaanu ku rabnaa dee waa maqan yiin anagu maanta yeeli mayno yiin imaan baa maqan waanu xukunnaa Cabdiraxmaan Axmed Ilisaar